السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرويين يا مدر يا رواد كسو بواتان برنامج كيني مدال فران مدال فران كسو قاده انو دادكا ريال جبوتيا فرانكو فون اي عرب فون كلو يقانو وانو جيدا دادكا علمي قويدا كسو سمية افكا عربي سيدا افكا فرانسيسكا اي افوال بلو كسو سمين كرو وأرن تاسي على وجهة دو أي تاي إن عند دوينها تابسينو برصدة ضد كاسي مر كهرة كهرة إنتي تلاذة أونا قبل مدحوين إسماعيل عمر قيلي أي كوا عاين ذلك يو يجا يشهدوا ينكو بق يصدا إمكا أي كويهين وع برنامج كا نقرأ سوق إبقاتي موسى عبد الله برخدلة موسى وع وكم يهاي ضد كا لقد أف عربي خصوصا سمي تعليم توده وعمر كهرة كبحي معهد كسعودي كدلكة وعودنا دبده وبحي تعليم جامعة ذات إما كان وح وكم دي هاي ذات كا هؤلاء جارك كشقيستا دلكة جارك كشقيستا وعكرا أبرامج كان رجس وقيم قاتي إلا يصدق كم إذا ذات كباهي ذا جارك عليه تاس كمان بجناين كارلين باهي ذا جارك عمانتا وعن كارلينا سدا علمي فرانسيسكا تعليم فرانسيسكا تعليم والبا ايوكو جران ايو اف عربي كارنتا ايكو جوغان وحا برامسكا كارهانا كارلينا مامو كدولده هالكا ايكو جران يدا او مالكوري ايكو كوب نايرون ميركريات وحا برامسكا نغاسو غيب غاتا اسماعيل عبد الله سغولي او كشغيا جبوتي تلكم waxa kale oo nala jooga isla markaa waxa Ismaaciil yahay gudoomiyaha dadka baahida gaarka ah oo ka fiifar min foorleena waxa kale oo nala jooga Faarax Cabdullaahi Cilmi oo ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda wasaaradda miisaaniyadda ama bujeega waxa uu wax ku soo bartay Suudaan waxa uu hore u ahaan jiray gudoomiyaha ururka dadka baahida gaarka ah ee fiifar min foor وواحد من خايا وبدري إسماعيل وكلامنا لجوجا إدريس مؤمن عبدي ووزارة وحبرشة مأموها حفيزك وحبرشة ذاتك باهيدا قارك على إسلامك وحوي قدوميها أورك ذاتك عرق تدعيك مقامتها هذا برامج كي أيام قد قرينا وعن كهلين وحوي إن علمك أما وحبرشة أف عربية إيو جمهورية جيبوتي إيو kaalinta maamulka ama talada Ismaaciil Cumar Geelle ay hawshaasi ka gashay waa raynta halkan ku raysiin Muuse Cabdillaah Muuse waa sida maxamed sheegay kulku dadkeenu de baadiye iska aha qaabka wax loo barinayay de xool dhaqatiye de qolalku meel loo doonto de intaad ku kubna xaalku laakiin kulkii maayahayday gumaysigu ay yimiday waxa ku yimiday dadkii hawshoodii waxa ku timiday waxbarashadoodii isbeddel ba ku yimid oo meeshi waxa timiday luqad ay rag ajaanibi wataan oo faransiisa luqaddu waxay ahayd maako sameysay yacni waxay qabsatay saqafadii ama kultiirtii dhaqankii iyo socodkii iyo hawlihii oo dhan waxa qabsatay luqaddii faransiiska kulkii gubanimadii la qaatay dowlad baad ka dhalatay gubanimadii dowladdii dhalatay waxay de ku anba qaaday luqaddii faransiiska meel kasta oo ama service kasta oo dowlad ay leedahay luqaddaas ayay dowladnimadii ku dhalatay qaabkii ay ragga ay wateen ee dowladnimada way ku kacday dowladdeena kulka macnahaasi afka carabiga ee maanta maxay ahayday dee luqad garab socota faransiiska maanta luqadda faransiiska garab socota isleegi dee isku karam yihiin isdeeb yihiin loo garab yihiin kulku xaalku sidaa ahaayee luqaddaas ay sidaa dhulka u qabsatay ee oday iyo aaqil siyaasi aabe hooyo wiil iyo gabadh luqadda faransiiska niman xambaarsanay oo dowladda dhalatay meel wax kaga curaya inaji waxa la noolay jiray faransiiska afka faransiiska waxna hay kulkaas deesay ku timid hadaba carabiga
dowladani 10 sano ama in ka yarba iyadoo jirta waxaa 28-kii san malayn waxay ku biirtay jaamacadda carabta iyay ku biirtay yani waxay ka mid noqotay xubin ka mida dibeedaha jaamacadaha carabta innagoo la jaara innagoo dadka carabta ay nagu xidhinaysa diinta xagga nasabka howlahaasi howlo aan galayno ma aho dee howlo dhaadheer weyn laakiin diinta iyo jaarnimada iyo dalay waxaa isku xiray kolka hadda waxay ka mid noqotay xubin ka mida jaamacadda carabeed ee jibuuti ka mid noqotay arrinkaasi dastuurka jibuuti kolka luqadda carabigu dastuur ahaan luqadda labaad bay qoran luqadda rasmiga isku mid yihiin labaad faransiis iyo carabi maanta maanta koob bay qorantahay oo ismaaciil cumar gilaa ka dhigay laakiin waqtigaas waqtigaasdn bay ahay faransiiska kow ahaa afafka rasmigii waa faransiis iyo carabi iyo carabi dedn ba ha noqoto dhee rasmi bay ahay shaqo kuma lahayn serfisyada dowladda haddana meel alle meel ay ka soo galaysa ma jirin ma jirina hawa yaraantay haddaba siday u bilaabantay luqadda carabigu waa sidee waxa weeyaan dowladihii carabeed ee cilaaqaadka siyaasadeed ee jaamacadda carabta kamid noqonay waxa ay fursad u heleen in ay waddankii keenaan madrasado sida alciraaqiya oo kale madrasada ugu horreeya ahay sacuudiga jaaliya yamaniya waxaa haddaba kuwaa la kasii dhashay madrasado ay dadka dee gaarki ah ay leeyihiin oo kuwa waaweyn iyo madrasada dee furqaan afarta madrasada waaweyn dee furqaan baabalmandab irshaad iyo waxa waa madrasadaha loola yahay gaarkay ahaayeen koda waxay ka dhasheen de madrasadaha dowladaha carabtu ay keeneen iyay kuwa ay ka dhasheen dowladdu kolkaa jirtay luqadda carabiga ah madax banaani bay siisay way sii daysay meher joogsan wayse sii daysay xoriyadaysa shicibkii francis maan ku aadi jirnay carabi dee qur-aanka ah dee ama waxa dhacjeesa amalgam inaan la sameeyo la gelagelin waayo carabiyo qur-aan wixiyeba qur-aankan buu carabi lu haystay oo kii af carabi ku hadlaba la odhan jiray un dee hay qur-aankii wax ku hadlaya dee hase haatee waxaa timid maxdarabadan baa isbedelay waxa weeye dee waddankiin waa inuu dee horumarkii markuu ka qayb galay carabi wuxuu soo galatay kaalinta labaad oo markaan waxaan garanaya xasanayaa markaan gaaray kashanaad in carabi lagu soo biiriyey iskoolada oo layidhi carabiga ayaa lagu soo biirinaya carabigii deelaan waxay noqotay afjiido imika aan baranayno oo faransiiska de noo ahaa dee kii koobaad badankaana de mustaqbalo badan lagama isfilinayne waxa lagu xudee aan ku qabsan doono waanu dooni jirno faransiiska ma la xoojin jiray ma la xoojin jiro koefisiyon marka leega de aan lahaan jirayba aanfisiyon kuwa kale dee kadi sns iyo milliyan hase ahaatee maanta markaan ka hadalno carabigu wuxuu yahayba kaalinta koobaad inuu iska yimaadaba yaan jeclahayba maadaama wax weji beri hore dee calimin carabi soo dhigtay kolley qaadiga hortiisa odayaasha hore marata faristay garaac jirta iyo qaadiga unbaan ku ogeyn dee unbaan ku naqaano maa kaloo dee meel kale wa xafiisa muu jirin de beryo qaarkood beriga yareen maantase intan dambe xafiisada dowladda horta waa laga dhexarkay meel walba ina laahan kuleeyihiin carabafona xitaa anaka dana ururka dalka baahida gaarka leen kahay brisan kahay dee beriyii hore markaan ururka abuurnay dadka carabiga horta ndikabeg way yaraanba waxhaysta inkasta de qoraan waxaa soo dhigan jireen way yaraayeen maadaama de madarso malaada ku yaraayeen intan dambe waxaan haynaa iminka lisas badan oo dad walabaag iyo carabiga haysta oo ondikabeyo fursadana usoo wada bixeen oo qaar badan baa shaqeeyo oo dadka naafada oon tare ku haynaa waxa wey horta carabigu waxay ahayd de laan iminka ururkaga xitaa service baan waxaan waxaa lenahay servicekayga ooqaadiitaa servicekayga imika aniga dhanba ay vivre blifor ka shaqeeya waxaan dareemay inuu francofonka keligiin
هو كله وترين هو إنه روح عن روح سور يدور دنيا لو جمع على سور دم يسوع عندي كبيرة روح عن دنيا اسمه لان يرو كميدو عرب عربية أو الله شغال كرو بدل ما نحط كوارا معايو عرب قد يحب كم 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 مصري جن الدروس تما كي ينتين اسمه لان وصل دم سريس بقى بدل ما هاي ده حد العربية جرجرة أدب عوسا عن كم مكان هاي بدي عن دم هذا مورهان مكايجنو عن كم مكان هاي فرسوه على عرب فون وواجد وحب بريزنجا سووا فضل لهد يعني ما كم مكان يمكن بجريد أنا قبل بتاعي قبضتي أنا قبل حنقطع مين عن جامعة دي كنا قط عربي عن دي مسوي بتو عم بين عند اسمه يو لان يرد عم الحين صاروا بحي عربي عندي لا عوسا عربي أدب بود مكوا وصل بحي سنة على كذا أنا بتاعي وايتها هرتها إن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم المركة وراءه ما سنتهي محمد تعالى المركة حجة هل كان عن هرتك السلام يا دم عن شعبك جيبوتي وغور يوم دحويني هنا اسمع العمر قيلي هي مرودي سا خلطرة محمود حيد وحنا كلوا السلام يا مركة ما ذهت يا دكتور كشقة مركة الآن تعشوراتك هي شقة على هيك انت كديب هذا انا صور دعوه محن كورا داي مدرسه نفرن ارنتن مانتا ان كهدلينو او تعليمت ان اللغه العربيه اما افك عربيه ان يو ددك باهيدا كاركا عليه وحا انا نو ايرادا لبداسبا وقتي بي حنا قارين او باهيدا كاركا عليه يو يو اللغه العربيه وقتي اي حنا قاديني ay madax la soo kaceen ay bulshada ku soo biireen ay maxaan ku raahdayay la dareemayba in ay labadaasiba qayboodba ay jireen waa markuu talada qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar halka adigu faarax luqadda faarax waxa dhigtay sida xilliga hore dadka naafada ama baahida gaar ka ah loo xaqiray luqad xaqiray faarafiga isagana loo xaqiray loo xaqiray marka labadaba oo anigu waan ka soo jeedo waayo madam oo marka hore aan fursad u helin in aan afka farsiiska ku biiro oo waayo duruufada naafahaaneed ay dib iga dhigtay markii dambeyn roonaaday dadadii weynaatayna waxaan da ku biiray anigu afki carabiga afka carabiga in aan dhigto iyaan ku biiray anigu in baan carabiga aan ku biiray waxaan ku raaday iskooladii yaraaya gaarka loo lahayd ee madaris ahliya iyaan ku biiray deebedii taas sidaas aan da ku soo martay ku soo bartay marka laakiinse aadana iska dhigowde bal cilmi aan ku noqoto mooyaane laakiin rajin ma qabin waxbaad ku heliya shaqa waa ku shaqatay maan lahayn maan lahayn laakiin cilmi ahaan iska baran baan lahaa run ahaantii marka runta marka loo sheego dad badanna sidaa ay qabeen mustaqbal kale gaar ahaan tan iyo inay kacsuwaad ka shaqaysiin hada ka mid ah sidaa ay tahay hadaa ma tahay taa waxa kale oo isii dheeraa anigu gaar ahaan hadaan ka hadlo markii aan ka baxay embaga qaatay وحان هلاي هاد بروس سودان وقتك وحان جري هاد قفك ده بروس كا هلاي سودان إساق يايست بريجري هادو إساقو ده وحايسان دد كوغا إيا دنون كي يكد بحي جري وكد دري جري أنا أقول ما هيسن وح إدرا وح كلو أمنا ركتي إيقر جارة ما هيسنين فرصة ده هالكي بان كوواي سنة كسيدي بان سكيفتي وحان فرصة ده هلاي sayal iyo sagaashankii markii uu qabtay talada Ismaaciil Cumar Geele ma sha Allah in aan buruskii dib aan imtixaanka intaan u maran ku soo baxay dibadeedna farxad ay igu yimid waxay ahayd waxa la niga bixinayaa noolkii burusna walaal nasiin Cumar Geele ma sha Allah ah noolkii walaal burusna walaal nasiin oo tacliintii hadda ka hor arabiga ahayd iyo faransiiskii waa mid ingiriis waxay doonta faa'ate waxa weeyaan waa iskuula mid bu Ismaaciil yiri sinaan ah way siman tahay buu yiri taas aanan sadadku way siman yahay sadadku way siman yahay ee cilmi rasmi yahay markuu yiri farxad gaar ah inagu dhalaysay fursad aan anagu una ku helay inaan waxbarashadeeda ku sii wato ilaa jaamacad jaamacaddii halkii aan tagayna halkii baan waxbarashadeeda iska sii bilowday anigu oo andikaaba oo dadku ay la yaabanaayeen ninkan naafadii sideebu wax u dhigan karaa hatta dadkii ugu dhawaa oo maratay diwaaldidii kamid ahaa ay lahaa waa adigu dibadda ma bixi karaysid
dibad oo bixi karay sidii halkan uu balka Ilaahay wax ka siiye ee ayaa dari ku karin ayaa dhar ku meeri ayaa yaani taas la waxaan tusinayaa in dad weynaha Jabuuti shacabka in qofka andikaabkii qofka dalal galay haa oo meel gaari meel gaari waxba ay ka ana waxba nahay hor joogsan haa tiina waan jiray alxamdulillaah Ilaahay mahdi ee dadkii sidii ay iga filayeen way noqon weeday oo waayo de maaragtay waxa ka weyna haa dadalkayga iyo maaragtay de Ilaahay ugu garab galay haa haa Ismaaciil Ilaahay tabarakeeyo haan madaxweynihiina haa waxa weey yani fursadaas waxaan ku helay anigu waxa weeyaan kolkii uu qabtay talada weynaha ama weynuhu oo dadka way sameeyeen ayaan anigu si gaar ah aan ku helay wax barashadaas inaan ila jaamacad ku soo dhameeyo ki halka aan ka imidayna ee jaamacad soo dhameeyayna waxa fursad dadkii ugu horeeyay ee administration garad jaa oo dadkii waxa laga soo shakiyeen kaad ka soo shakiyeen dadka carabigu ee markii hore ay wasaaradda tacliinta ama meelaha hayra qaadiyada uu ay gelin jireen wasaaradda tacliinta oo ay de maamiteer haa maamiteer laakiin waxaan maamulnaa anuu waxaan ka mid ahaa 12 qof oo 2004 tii la qaatay ee wasaaradda maaliyadda markii madaxweynuhu qiimaha siiyey shahaadada carabiga ka faa'iideysan بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم محمد داهر أد أيضا ما صنتهي أنا شرف بيتهي إن كسوق يبقى له برنامج كا نسيد عصوك لا أليهنا أنا ورئيسك اللي قايس شرف بأني أنا يسيت runahaanti horta waxa raga inamada soo hadlay hadal kulli buu qulu xidisi murtidiisi ka wada hadlay ahid baa horta jirto in la fahmo mentalityga isticmaalka faransiisku ku shaqeeyo aqaliyada uu ku shaqeeyo faransiisku waxa weeye waxa uu qofka ka wareeraa horta dhaqanka dhaqanku waxa uu horeeyaan wax barasho luqadaydu sidee ii soo jirto waana da iskoolkiiga dad wax lagu barto uu weeyaan haddii ka luqadiisu dee inaad waxa dhici karta badde umuddu ay ka gudubto marka taa ayaa keenaysay marxaladii horeeyay siduu soo sheegay muusabada gubinimadii ka hor ilaa kadibba inteedii hore inay ummadu halkaa ay u badnay mid kale ayaa jirta ahmiyadda waxaa laba mid ayaa taala oo dabiri yaraantii waa la wada garanayaa maxaa la oranayay ciyaalo malcaama daasa ciyaalo iskool dowla marka aslanba lumida haysanba qofkani waa qur-aanka iyo luqadda carabiga waxba u kala dhexeeya isku shaqo maaha siduu muuse yiriba qur-aanku qof muslim oo kasta uu saaran yahay waaba taasi de waaba qasabba taasi laakiin inagu waxaaba la aaminsanaynba oo aqliyadu dadka ahayd carabigu inuu iskool balahaynba aslanba qofkani carabiga uu dhiganaya malcamada ku dhiganaya iyaga xagooga insha allah jaamacad ka soo bax waxaa duntid sane waxaad ka timiday waa malcamad in luqada carabiga waka iyagu yani lama aaminsano qofka luqada carabiga bartay doctor uu noqon karayo inuu noqonayo dhaqaaliyahan inuu noqon karo kii beeraha kii injineer waaba luqadii uun laakiin aqoontii waa gooni marka dhibaatada ugu weyn ee haysanaysay ee ummadda luqadda carabiga baratay kulliiba intii noo horeysay especially intii noo horeysay anagu dadka kadib imiday baa madaxweynuhu ilaahay ka sitaysay markuu taa qabtay kadib imiday baa anagu fursado waaba dhaantay dhibaatada haysanaysay wax weyn ninkii dhannaa toban sano jaamacadhigii nin bali war macaamada ka soo baxday dhulka ma wax kaaga eeg ayaanba qaadi fariisataya amba iskool yaroo halkaa kashanaad sa ay sheegeen bay namadu iskoolka dowladda hadii la qaatana de uu ku shaqeynaya overtime uu ku shaqeynaya waa wuxuu soo baraya qaadiga maanta ahayn injineer bu yaho waxaa laga leeyahay caruurta aan udhiga alif baa taafa udhig waa injineer ba ninkani waa lagu sii qaadaya marka ay soo sheegeen ba qofku inuu fahmo yani muqadani carabiga inay ka mid tahay luqadaha aqoonta lagu baran karay wey talabaad waxaa nasiib kale oo jira madaxweyneenu inuu isaga dhanba luqada carabiga garanayo qofka marka uu luqada carabiga garanayo ama waxa uu garanaya dee luqadan horta uu fahmayba iyada wax ay tahay isaga dhanba uu fahmay iyo xadaaradda xabaarsantay taariikhda ay leedahay ayuu fahmay waxay dhalisay taasi dee waxa ay ka kooban tahay markuu iyada fahmay wuxuu fahmayba iyada aqoontahay iyaduba oo dee
luqaduna ay tahay aqoonti kan xab wadankuna uu baahan yahay sidoo sheegay muusana jaamacadda carabta ayaan ku jirnaa de jaamacadda carabta intiisa nooyay horeysay malaha qof reer jibuuti haday arkaan kulleed haday malaha jaamacad waxa haysan inde wadatan luqad carabiga ma aha luqad kale dib markuu la tago carabi ma aha ayuu haystay islay laakiin maanta sida aan cadaynay waan tagnaa annaku shirarka jaamacadaha carab jaamacadda carabta ay qabato anigu shakhsiyan ururka carbeed ee dadka carabu ka maqan yahay ayaan xubin ka ahay waan tagaa shirarkooga dee waan hor fadhiisanaa annaga oo luqad carabiyo sax ku hadlin yaa hor fadhiisanay way yaabaan madaxay qabsan waa majhuuti baa luqadda intaa laga hada maxay weysatiin ma lahay annagu majhuuti waa wadan carbeed luqadda carabigana waa laga bartaa madaxweynahayga ee dowladdayna waxa ay compulsory waajib ka dhigtay wax kasta oo dowladda ka mida in ay noqdaan dadka ka shaqaynayay inay noqdaan dad luqadda carabigana dadka ka shaqaynay qayb ay ka noqdaan dadka luqadda carabiga wax ku soo bartay maadaama aqoontoodii ay tahay sidaasi ninkii dhaqaaliyahanka dee wasaaradda dhaqaaluhu ka shaqeyn lama oranayda carabigu soo dhigtay ka dheeraaya meesha inuu yeedo madaxweynuhu taabuu gartay taa ayuu yidhi warma qofku dhaqaalaha hadduu soo dhigtay shiinana ha ku soo bartay carabi ha ku soo bartay wasaaraddii dhaqaalaha ligi amada wixii dhaqaala ku saabsana hadduu tahay waxbarasho kale teedii un haloo maro hadday dhakhtarayini haddii kale su kale nadisoo yaaba sidaa u sheegay faarax qofka baahida gaar kaliya qofka carabi maayo taariikh quraatoon bay wada dhashay marka uu qof baahi gaara meel tago isagooba lala yaabay yoy waad u baahi gaara laa meel maxaaba ku keenay unduraana weliba carabi baa sitaa allahu mustacaan baaadigoo meesha in laga dheereeyo baahida gaarka lagaaga dheereyna yaa carabi maaaa ku deeya manacamad naga timaaay taasi ayaa yaa aad baa idirsikaay hay muuse bismi illahi raxmaan iraxiim maasha allahu tacaala madrasadaha ahliga kuwa ibtidaa-iya oo ka koobaad ilaa ka lixaad iyo kuwa mutawasit iyo sanawiyaba way jireen dadka ka qayb galaya waxbarashadaas waxay ahaayeen dad horta u awoodi waaya inay luqadda faransiiska ku biiraan iyadoo dee hawl kaliba jirin sababaha ugu waaweynna qofkiyoo bilaa warqada ah iyo danyari xaalkaa faarax sheegeen ade uu ku jiraa dadkaasaa ku badnaa inay madrasadaha galaan qofkii dee kolkaa dhalinyare warqadii iska haysta dee socodka faransiiska maba seegeyn waayo tan waxaa ku qasbaysay un wax la-aanta waxaysa isku bedelin tootasada ilaahin baa ogaa subxaana watacaala waxaa kaloo qeybta labaad ahayd haweelka yaa ugu badna dadka madrasadaha ahliga dhigta haweelka ugu badna iyo dee dhalinyar dee suuqyada ka shaqaysta sida xawaashyada tukaanada oo habeenadii yimaada waayo dadkii dee duruufta ku horeysiisay oo u badisay hablaha maaayeed warkii la odhan jiray habluhu dee wax badanba iyayna berin ama dee farta gaalka inayna berin way ku bacnaane mumtaas mayiya waxa weeyaan horta gabdhuhu waa gabdho waaweyn iyaa waa gabdhaha xaafadaha badiyaana ka shaqeeya way tahay way tahay taalinta mala wey marka waxa weyaan aad dadkii dhigay araa madrasada way tahay maad kala dhiganay madrasadaha dhigayay kolkaa dadku dee qaabkay ahaayeen baan garanayaa kolkaa kolkaa waxa weeyaan macalinka carabiga ah ee kolkaa madrasadaha dhigay ama ibtidaai ha dhigo ama ha dhigo mutawasit ama sanawi iyo dadka uu u dhigayo mujtamaca jibuuti ee adeegsada luqadda faransiisku aragti gaara ayay ka qabeen aragti gaar ayay ka qabeen example iminka waalidada waaweyn oo kale wuxuu dhalay dee caruuro dhigata faransiiska iyuu leeyahay iskoolkiina waaka lagu soo daray dee saacado yaroo carabi alaasan dee jaamacadda carabta maadaama ku biirnay goorreynta yacni dowladdu waxaabay wax taageeraa carabiga jijirto oo dee macalimiin dibadaan kasoo qadnay itiliis iyo masri waa ku jiraa kolka waalidku waxau dee u yeedhanayay in ciyaalkiisa faransiiska ugu dhiga u yeedhanayay
iyo mid markay itixaad u dhawaadaan ilaa maadada carabiga haduu dee sifir keeno waxa dhici kartaba inuu itixaankiiba waayo macalin dee maadadii iyuu dan yeelin waxaan dee anigu u joogay in badan baan ka hadlay macalinka waahd waalidku mowqifka u qaban kusoo jeeda dadka carabiga ahaa waxa dee 3,000 to 2,000 buu dee bishii siinayay kaa dee ilmaha carabiga ku waxayna kanna 3,000 buu siinayay waalidku waalidka mujtamaca jibuuti mowqifka uu dadka carabiga ka qaba halka ay dadka carabigu taagnaayeen kolkii hore iyo matalkii taagan yihiin kolkaal hadday isku miisaamaan dareenkoodu aad buu yuu u kala duwanaanaya arrunta iskoolka dhigata oo inuu ka sheegayay Idris dee caruurta carabiga dhigata kolkay arkaan daasaya ku fadhiya ama dee madrasa oo dee wax weyn qur-aankii iyo madrasada shay qura oo dee wax qura haatay baa laga dhigay kolka waa ahmiyad la-aan ama garasho la-aan waayo ciyaalkan ciyaal daasad iyo waa qaabkan ayuu ogyihiin waxa lagu caay iyo waxbarashadu laakiin dee kuwan kolka ciyaal isgool dowlad waa wax dowladdu gacanta ku hayso ubadda kolka wax weeyaan dee ilaahay ina inuu dowlad ku bedeli doono kolka ka siyaasigiihi waa dee wax weyaan kii dee ula yimaada shaada wade masjid ban bal ku doodoona imaa ad ka noqoto de wuxuu sitaa de master buu sitaa kolka kuliyad dee takhasus gaaru ka sitaa de masjid wax shaqo ku lahayn bidagoji buu sitaa jugraafi buu sitaa ayo nooc buu sitaa shariic buu sitaa masjid baa ku doodoona dee kolka wax weyaan qaabkaasi wuxuu ahaa qaabkii luqadda carabiga dhibaatadii haysatay ayuu ahaa waxaan raacinay dhibaatadii qur-aanka haysatay wuxuu u dhowdahay sidaa laakiin waxa weeyaan labadaba uu xalliyay madaxweynuhu labadaba dhibtii uu ka xalliyay de waa inaan taabanno hadaba waan ka hadlaynaaaddiiqraaaaaay anigu waxaan ku yardiri lahaa ahamiyad la-aanta yani dadku yani ama bulshada jabuuti waalidka ubadka dhalay yani aragtidiisa uu ka qabay ilmaha u dhigtaa maaragtay qur-aanka iyo carabiga iyo ilmaha kale ee iskoolka dhigta iskoolka ilmaha u dhigtaa waxa weeyaan subaxda hore intuu kiciyo uu u maadhmeedho uu labiso uu nadaafadiisii wax kasta uu ilaaliyay buu dareeyey uu kaxeli ilmaha kalena isagii oo dharxantii leh oo maxaanku dhahday waxba haba yaraadate warka oo iga tago maaragtay orod un la yidhaahdo ayaa la diriyay markaas yani farqiga gabadh waalidaan waa weydiiyey oon ku yidhi kani maxaad san ugu daraysaa kana san ugu daraysaa iyada kolkii waxay igu jawaabtay inay qiimaha iyadu ma kala arkaynin carabiga iyo faransiisku inuu isku mid yahay oo weliba kana qur-aanka ilaahay u dhigto kasi awood wen yahay laakiinse iyada waxaad arkaysa un xagga meesha ay fadhiisanayaan waxaa ku tiri kana haddaan u labiso una hagaajiyo wuxuu ku fadhiisan oo meel ama dawaad tawaad leh ama maxayle unba ku fadhiisan oo usoo iskagoobyo kase meel nadiif lasoo fadhiisan oo iyo dhan haba ka egeysameesha idin laftiina da ku dhiganayaan way ka hegeysay marka waxbarashada afka carabigu guud ahaan horta naafay iska ahayd iyada lafteedu waa iska naafay ahayd ilaahayse wuxuu usoo diray ismaaciil cumar geli madaxweynaheena naafanimadii buu ka saaray wuxuu u maaragtay kala mid dhigay afafkii kale ee jiray afafkii kale ee jiray iyuu kala mid dhigay oo markii salada uu kursiga saa u fadhiistay baa wuxuu yihi waa iskula mid afafku afaf wax dheeri ma jiro ninka bagdis sitaay carabiya ingiriis sitaay ka faransiis sitaay waa isku wala mid weya siduu dee imika idrisba uu sheegayeyna waxa weeyaan waa luqad ahaan une afku iyo cilmigu se waa halkan
run ahaantii sidoo muuse sheegay wax muhiimna meesha ay way jirto qofka carabiga dhiganaya da' looma eegi jirinba oo iskool meel da'du doono hadduu iska yahayba uu iska geli kari jiray dee iskoolka luqadda carabiga taa faa'iido lehayda ma haa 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 qofka markuu iskoolka faransiiska ku aflixi waayo ayaa carabiga la doonayay ayagay jaahilnimo ay ka tahay ay leeyihiin dayo war malaha way ka dhib yar tahay halkan la doonana ayaga ay ka tahay ayna u arkeen war aqoontani waa mid afrasiis ku dhigatay luqadani ku dhigatay kani maanta haduu halkaa mar wada halkaana ma maray waxa ka dhigatay maskaxdiisa problem maaha aqoonta waxa problem leh marka waxa si fiican baa loola socon waa exactly kama dhigno luqadan faransiiska ayaa ka muhiimsano tan baa ka dhib yari oo tan waxaa loogu talagalay da qofka awoodiisu yartahay amba saaqidnimo iskoolnimadu ay u geysanayso kama dhigno laakiin mustaqbal bayna soo berri muxuu qaban iyagu dadku ay u haysanayeen ee dhibaatadu halkay ka tagnaan jirtay waxa weeye qof faransiis markuu barbaray da biroob uu faraysanay kan barri muxuu qabanay laakiin maanta taasi waa laga gudbayo anuu waxaan garanayaa maanta dad badan oo iyagu waa nin ku sheegay awal de qofka markuu taan la waayaa taan la geyn jiray anuu kuwa taa ku bilaabaa inuu ka garanayo tani carabiga waa ku bilaabay oo tan kale ma duulayn ayaan garanayaa ay arkeen de waa madaxweynihiinu siduu ka dhigay oo da inuu tan la khasaarin tanna hadduu barto uu ku bilaababa de aqoonti aqoontii oo tahay kasoo baxo dawsargaala isagoo doctora isagoo maamul meel sareba ka taagan waxa oo gartay tan hadduu doontana waa isku mid tan hadduu doontana waa isku midwaaba loogu horeysa kuu horeysaya anagu garana way tahay waxaan kudarsan la danyar kudarsan la waxay orta maca carabiga waa si way wada sheegeen waxaan ni sheegnayn cabdi taariikhdeeda aniga qisadii aan soo marayba horta waxa wey dadka naafada markaan nahay maadaama aan naafaan maanta isku nimidnay aragtidii naafanimo iyo qur-aanka iyo iskoolka saan inuu arki jirin waalidkii iyo anaga saan u arki jirnay sida ahayd dee berigan yara anugu wadaydii waxa wadartay qur-aanka maadaama qur-aanka dee waxa weye waxa la isku odhan jiray berigan oon dikaabeygu de kolay biroobay fariisanay qur-aanka macalayar madrasadeed amba de qur-aanku haddii dib u dhigoon amugayaad yar intaan bay ahayd oo qur-aanka lagu daray adoo nasiib waxaad timiday markii dambe duruufo kale oo caafimaadka ku xidhan inaad dee dhinacay aan u wareego faransiisko maadaama anoo yarbaa dee marka madrasadii aan dhigtan yar iyaa dee faransiiska lay diray halkaabaad timiday inaad luuqadii faransiiska aan soo dhigto hase ahaatee waxa weejiye horta naafanimo markaan ka hadalno waxa weeji badanka dhinac maaragtay waxbarashada dhibaatoyin badan baaba nagaysan jirtay oo waxay ahayd a noqoto caafimaadkayga a noqoto maxay dhahay dee itaalkayga ayaanba da-dow naga weynaatay oo dee iskoolkii caafimaadka naga reebay inaan badanka dee carabankuwada wiican jirnay ilaas waagan waxay ahayd fursada uma haysan amba mustaqbal kamanu sugi jirin maanta se waxaa timiday isbedel badan baa imiday dhinaca waxbarashada horta marka la sheego madaxweyneenu ismaaciil margille ilahay kajisa siiye waxaala badan maxaa dadka u qabtay weliba sidii dadka baahida gaar kale waxa weeji sanadadii hore de oon dikabe baa meel ka shaqayn aba ahaato carabi a ahaato faransiis horta maba jirinba haaaaaa shirkadii shirkadaha uguweyneed wadanka jubtelecom ad kayaayaa deegaanka maarabinaad ku badatay dikabe tahay horta waxa wey dhinaca waxbarashadiiba oon dikabeba meel gaaro jaamacada soo dhamayn lamaba lahaynba horta luuqada dee maxaad carabigu akrinaataba ta faransiiskaba de iyaba maaaiyo lama moodi jirinba hase ahaatee wa de waxyaala badan soo qabtay madaxweyne waxa weji horumarka uu gaarsiiyey inuu sinaasho keenay dadkii baahida gaarka lahaa dadkii haqarnaa jeclayntii haqarnayd wixii oo dhan inuu iswada sigib tiray waxa weji maanta dee waxaa arkaysaa dad badan oon dikabeyo amba carabi amba faransiis simidaata wadankii dee loo siman yahay luuqadiyo simidaata u siman
iyo aqisa laga yaba in weyn majay inuu angalaygu naba soo gal karaba ha oo in horumarka imika aan gaadnay ingiriiska iyo arabiga amada wadana adduunka caalamka wax wajigu afafku waa weyn ku jira arabigu angareeb walu adduunka lugu hadlaa arabigu waa waan nimaro adoo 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 doono xilaa wax wajigi inaa la xaqir maaha madan wax wajigi qariishka wadana khariishka arabka marka la de maranka iyo afangareeb inta lugu hadlay khariishka ku badan ba inta wadana lugu hadlay arabiga waxa qaynimada uun baa inta afafka wax wajigi intaana wax wajigi horumarka ugu dadkina waxa ay bishaaro u yihiin ama faal fiican u yihiin guusha afka carabiga u imatay iyay u ahaayeen bishaaro wanaagsan labadaasi waxay ahaayeen midi madrasadaha ku jirta oo najaaxiya la yidhaaha oo suuqa ku taala basrambo agtiisa madrasadaasoo taqulahaatay dowladdu ay taqaanaba ah iyada u gaara iyo madrasad qadiim yana ku koobaad ilaa ka sagaalaad bayna tahay masaari baan u badnaa wixii kolka dhigi jiray madrasada magaciga najaaxiya la ydhaa kolka ficilka carabiga najaxa masdarkiisuna waa najaax waa guul weeyaan kolka carabigii waxaa faal fiican u noqotay madrasada halkaa taalla yani waxa ilaahay sii dhigay inay guulaysanayso carabigu eg najaaxiya macnahaasi waa tafaa-ul xasan middaa labaad sheekh axmed cusmaan shiri maanta waa nin de hadli karin 12 ayuu akhriyayay kitaabka qoray kolaliya kolkuu tafsiirka dhammeeyo wuxuu ku goyn jiray waad garanaysan ilaahu diintaada maalintii uu sheefku brezidan noqday way ka dhamaatay sheekh cusmaan shira shaqadii ducadii baa timiday de taana tuma inkiri kar waxa weyaan diinteeda ilaah u gargaar waxa weyaan kitaabka wa fi caam 1999 qad dahara fi ardi aljamhuuriya shaabun lahu sha'nu cadiim kahiiru lixsaan liducafaa muxanag ومجرب وسياسي فريد سليم العقل والجسم قوي الحجة وفصل الخضاب نافذ البصيرة والخبرة فصار رئيسا للجمهورية وكان صاحب القرارات الحاسمة وخاصة تلك القرارات التي أصدرها لصالح اللغة العربية وأهلها ولصالح كتاب الله العظيم وأصحابه وللمساجد وأئمتها ومؤذنيها وحوياً معنيها معنوه وحوياً waa wax horta maxay ahayd karti presidentka u gaara waxaan af carabi ku yidhi inuu karti u leeyahay in qaraaro anan la qaadan karin qaadan karaya isagu dadka dowladda faransiiska fahmaya idris iyo inteenuba in ay la dagaalado ay dowladaha ugu adag ee la dagaalamo ay yihiin luqadda carabiga waayo luqadda carabigu waxa ay dadka u tabinaysaa akhrinta kitaabka iyo fahmadiisa iyay u fududaynaysaa saas darteed luqadda carabigu waa waxa ugu horeeya ee reer galbeedka la dagaalamaan iska daa inaga dowladihii carbeed lahjad waxaana kuma hadlaan waa iyaga waxu sabab luqadda carabigii saxdaad waxay ku hadhay masaajidda khudbadaha iyo isgoolada jaamacadaha wixii kale oo dhan waa wada lahjad waxba ka fahmay waxaas waa dagaal iyaka ay wadaan dee iyaku wadan kale gumaysiiya ku hayeen oy dee awooddiisiiba dee wadankan ay haysteen ninka luqadii ay diidanaayeen u badheedhay inuu xataa luqadii koobaad ee rasmiga ka dhigo maxaan ku ammaani karnaa waa qaraaro yar tahay geesiyaba ninkii qaadan karaa ku dhici karin sababtoo ah
isagu doorto waxa weeyaan ilaahay waxa uu ku abuuray ee fahma qofkii horeba intuu president noqonba dee way ku jirtay sharaa'ih badan yani koox badan oo shicibka jabuuti oo afka carabiga dee baranayso oo laakiin jahanay uu iska arkay way ku jirtay fikraddiisa iyo hamadiisa way ku jirtay uu ku fikri jiray sidaa buu kolku meesha hortaba qabtay wuxuu hortaba u qaraar qaatay iyo bilow afafkan u garanaya badan baa u keenay kolka waxa weeyaan madaxweynuhu mid buu ka dhigay faransiiskii iyo carabigii laakiin laba dhinacba xaggii shahaadaadka iyo xaggii takhasusaadka iminka loogi carab iyo loog francais dee waxay dhigaan wasaaradda tacliinta iyo labada shaqo kuleeyi qaanuun dowli yani weyaan international oo wasaaradda dibadda labadiiba shariicaddii wuxuu u sameeyey maxkamad sharci oo saddexdii qaybood ee geedkii koowaad geedkii labaad geedkii saddexaad iyo eg wuxuu u sameeyey wadiifatika la sibna oo dee isagaa soo doorta labadiiba yani salaaxiyaadka uu kan faransiisku leeyahay salaaxiyadi waa awoodda uu leeyahay ugu kana leeyahay xaggii warisgaaxaa saxufiyadda iyo warisgaasista wuxuu u sameeyey jariida sidana soo kale alqarni leeda oo sarfiisdana guri ay ka shaqeeyaan sida alqarni oo kale yani takhasus kasta hawshiiskama sameyn jirin ma jirin waxaas saddex jeer bay soo baxdaa jiradka inta shaqaale laasoolanba tala leedahay kolka madaxweynuhu intaas wuxuu ku daray wasaarad buuxda wasiir carabo foolo oo kasoo dhex baxaa shirarkii toddobaadka ee wasiirada ayuu sameeyey kolkii ugu horreysay nabadgelyaysid wasiir carabafooli uu shirarkii salaasada oo kasoo qayb gala wasaaraddaasi inta howlood wasiirda wasiir waa wasiir lakin dee waa carabafool annaka waanu sharaf gaar anaga anagu wasiirada maanta kamid baan nahay shibdaki halkaas soo noqon kolka wasaaraddaasi waxa ay isku keenataa awqafta acmaashkii acmaal acmaash yani acmaashii xajka oo dhan yani ilaalinta qabuuraha masaajidda shaqagelinta imaamada imaamyada oo maanta loo wada qoray mishaar iyo mu-aadiniinti ay mishaar wada qaataan ay mishaar wada qaataan maanta kolka waa shaqaale caadi ta kale ciidanka qalabka sida saddex meelood ow meel waa carabo fool waa ciidanka qalabka sida ee jeneraal sakariya saddex meelood waa carabi oo dee qayb kastaba leh qayb kastaba iyay leedahay labada ciidamo ee amniga waa booliiska iyo jandarmka sidaa isleeg saddex meelood oo meel waa carabo fool dee darajo kastaba leh kolka waxa weeyaan safiirada maanta anigu muusaq anigu aan garanayo muuse ahaan aan garanayo waa lix intii kale dee adugu darajabismillaahi raxmaan madaxtooyada haddayna u horeyn haddayna u horeynba meesha ugu horeyn madaxtooyada madaxweynaha maanta wuxuu leeyahy la taliyaa carabafool hadda maaha carabtii hore carabtii maaha waa dadkii carabiga soo bartay wasiirka waqfiga aadan xasan aadan dhowaan laba bilood ka hor wuxuu cayimay safiir xashka un u gaara oo jiddo fadhiya xashkii yacni jiddo u fadhiyaba oo dee u gaaraba awal dee taasi ma jiray safiir u fadhiya halkaa safiir xaji la yidhaha xajiga un u gaara wayta waxa weeyaan waa sax si fiican buu usoo qaadaa dhigay anigu waxaan odhan lahay adiga oo maanta ka shaqeeya saaniyada wasaaradda ha miisaaniyada meelaha u waaweyn laanta cashuuraadka waxbarashada afka carabiga oo dee qayb badan oo bulshada kamidihii ay baranaysay markaa waxaa jiray baan odhan karaa mushkilad ayaa jirtay maadaama bulsho aada u fara badani
ay wax baranayso dee bulshadaasi wax ay wax ka doonaysaa waa dowladdii wa dowladdu waxay wax ka doonaysaa. Marka waxaan oran karaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xalliyey mushkilad isku dhac labadii dhaqan ee Faransiiska iyo Carabiga ah oo ka dhalan lahayd halkaas alxumo ay dadkii bulshada ka midka ahaa ee afka wax ku soo bartay ay alxumo halka ay qaadi lahaayeen oo maaragtay waxaka dhalan lahayd ayuu xalliyey madaxweynuhu xalliyey. Waata maantana aan ku daasha daashoonayna aawu maanta uu ka sheekeynaya Muuse intaas oo laamood oo maaragtay wasaarad kastaba ka mid ah ya hadday diblomaasiya tahay hadday tahay maaragtay askartii hadday tahay ya qayb walba yani fi jamiic almajalaat ay ka wada mid yihiin waxay dhaxalisay dee mushkilad meesha taalid oo ahayd maaragtay saqaafadii carabiga ila dadku waxay u arkayeen uun saqaafada Faransiiska dadka aan wax loo qaban oo saa wax loo qaban lagu qaban isku dhacbay ibn laha haa nin walba meel buu ka duuli laha halkaan ha dhowna xataa aad maaragta farageliin iyo dibadii waxba imin laha yaaba madaxweynuhu tuu ku dhaqaaqay wax weyn bulsho dhan oo reer Jibuutiya oo waxbarashadiina leh haddana xorriyad haysan ta u daran waa taa weyaan waddanka waa xor laakiin dad baan xor ahayn waxa uu keenay inay aqoontu uu yiri war ummaddani maxaa fursad qurata un loogu koobaya qofka hadduu France wax ka soo maran waa waxba baran maxaa loo leeyahay qofkani waxbarashadiisu meel kastuu ka baran karaya maadaama uu yahay qof wadaniya xaq buuna u leeyahay dowladdu lacag bay ku bixisay kani carabiga baranaya lacag baad ku bixisba bilaashu uu bixin oo dowladda ka bixisay dee ma khasaara lacagtii lagu bixinay inayna khasaare noqon waddanka uu wax u soo bartay waa inuu u shaqeeyo. Marka anu waxaan aaminsanahay dee isticmaar baa lagu jiray aslan qolkii hore oo meelan baa loo xidhnaa dee ummad gaaraa loo xidhnaa meel gaaraa loo xidhnaa laakiin madaxweynuhu wuxuu waxa wax soconaya maaha ummaddani bal wuxuu yidhi koon baaba nooga dhowa oo xataa haddaad garani xasuusanayo madaxtinimada madaxweynuhu markuu qabto wadanada ugu horeeyay uu taargetkiisa ku bilaabay inuu booqdo wadanada carabta ahayn because waa walaalahay de iyagaa iga dhowiir ashiqaa baa la dhaha kuwa waa walaalahay kuwana waa asdiqaa waa saaxiibaday laakiin kuwana nooga dhow oo walaalahay saasi ahaan ayaa keentay waxa ugu horeeya horta in xorriyadda uu siiyay ummadda luqadda carabiga kusoo baratay kadib waxaa soo xigay ummadii kale ee luqadaha kale wax ku soo bartay Chinese haday tahay haday luqadaha kale adduunyada jiro English wuxuu doonaa ha noqdo laakiin taasi ayaa keentay inay ummadda fursad laasay talabaadna wallahiispanish baa lagu soo bartay dee taasi maanta ummadaasi maanta dhakhto ka waxay ka hayaan de waa lasoyahaykaalintay kaga jiraan wasaaradaha kale kaalintay kaga jiraan lakiin haddii la odhan lahaa kuuba spanisha laa ilahay ummadda ayaa fahmi doona haddii la odhan lahaa taasi ma socoteen laakiin waxa u gartay wadan kasta iyo aqoon kastaba inuu noo furan yahay inuu qof kasta oree Jibuuti u furan yahay laakiin awladda ahayn dee wax uu lagu soo maawelinaya inuun ahayne waa kan anigu ku yiri dad baaba maanta u horeysiinaya caruurtoodii inay luqad kale ku bilaabaanba iyagoo u ku qasbanaynba tani Faransiiska ta kale aan oran lahaa waxa weeyaan luqadda carabigu waa luqad taariikhda iyo xadaaradda ay xabaarsan tahay anu waxaan marmar baaba la yidhahda dad baa igu wari af soomaaligaaga uu fiican yahay xaggaad ku barato luqadda carabiga aan ku bartaan luqadda carabiga ayaa igu dhalisay inuu soomaaligu nu wanaagsan soomaaliguna wanaagsan ayaadaa dhalisa because waa luqad hodan ah vocabulary marka laga eega anagu english number one dhigtay oo waxbarashadeeda jaamacadeed luqadda englisha kusoo qaatay laakiin waxaan dareemay waxyaabo badan oo luqadda carabigu marka ay tilmaam bixinayso amba ay ka sheekeynayso inay luqadaha kale awood ay u lahayn macaanka iyo raaxada ay leedahay marka luqadda carabiga af soomaaliga si markuu wanaagsanaado amba luqad kale aan wanaajinaysid waxa uu sababa luqadda carabiga bartay waxbaji warta dhinaca luqadda carabiga hadaan ka hadalno oo inkastoo aanu meel dheer ka gaarin ilaas waxbaji carabiga markaan soo dhiganayay in aad waxaan jeclaa oon hubaana in uga jilicsanaydba
nugulnahay waxbarashada af carabigu mslina waxnagadhabyarag anako af carabi kusoo wada dhiganaaadka oo afku waxa hadda qalibaynu yaraada af carabigas waxba nagu mahan jirin heesaa carabiga markaan loo xaijirno waxa wey maanta se nasiibkeena dadaalka madaxweynihi nu noo galay madaxweynaha ismaaciil markile dad badan waxa jira maanta dee haddaan dadka baahida gaar kala oo jamacadaha dee carabiga soo dhameeyey oo shaqana sugaya insha allah insha allahna dee waxa wey waa ka noo sheegay muuse waxaa odhan taraybadan xafiiso badan waxaa jira wasaarado badan oo carabiga laga shaqeeyo maadaama waxa wey madaxweynihi dad kanaafada maanta dee uu aad u gaar u eego waxaan codsanay ahayd sanadadii hore inaad dee dad kanaafada bulshada ay ka qayb galaan madaxweynehi waa kii noo soo saexay dee maarata xeeraamaanta nugu daro oo dee maaragtay xafiisada ondikabega dee maarata xafiisada carabta ay ka muuqdaan dadka naafaanina maadaama dee xafiisadii maaragtay francofonka iyo anglofonka ba dii la sheego ondikabega waa laga arkaa waxaa yar dadka maaragtay naafada ee xafaasyada carabafoon ka shaqeeya way yar yihiin taana inaa maanta dee sanadkan aa inshaa noo furmi doonto qofkii wixii talada intaa la-eg iyo ummaddii afkii xaqirnaa luqadii xaqirnay xaqirnaa soo saaray maanta loo celiyo la iska rabtaago soomaa wala intaa ahaa in aad laisku garabtaago oo waxa wey dadka naafadana lasoo garabtaago dadka inay aqirnaa ay inay yihiin waan uga tabinaynaa allaha cibrigiisa dheereeye madaxweynehiina ismaaciil cumar gelle iyo marwadiisa khatibdan maxamuud xayid waxa uu mudanya waxaas oo dhan aan ka soo sheekeynaynay maanta aan qaada dhigaynay ee ku saabsanaa hadday tahay dadka naafada iyo hadday tahay maaragtay ee waxbarashada afka carabiga ah afka carabiga oo kolka horeba isagna sida dadka naafada oon isagna naafa ah haa madaxweynehi halkaa soo gaadhsiiyey ee bulshada la simay ee ku dhawaaqay marar badanna annagu ma rabno in cidna naga hadho inay waxa weeyaan dadku horumarka waddanka ka wada qayb galaan ayaan doonaynaa yidhi in waxa weeyaan dee maanta la iska rabtaago taasi waxa weeyaan waa wax muqadasa anigu sidaa umaan leeyahay ay nimadu ku dhawaaqeen because taasi dee kulliiba waxay ka turjumaysaa un qof dee aan hadduu qofku dareen kuu leeyahay ummaddaa dhan dee bulshada dareenka uu u leeyahay unbay turjumaysaa dee ummad aan dareen loo qof hadduu dareen ulahayn dee dee bulsha umaba jiraysoo dee waddana ma dhaqaaqay marka dareenka intaa leeg annagoo ka faa'iidaysanaynaa kana faa'iidaysanayna oo maanta halka aan joogno meeshaan doonna waxaan ka shaqayna waaxyaab kala duwan oo waddanka ka mid a ayaan ka shaqayna sidaa uu sheegay dadka baahida gaar kale saasay u daboolnaayeen carabigay la daboolnaayeen dee maanta daboolkii waa laga qaaday annaguna waxaan leynaa madaxweynaha dareenkiisa inuu noo sii kordhiyo insha allahu tacaala sida aan ilan luqadda carabiga waa iftiin iftiinkuna suu nagu sii biiroon insha allah bismillahi raxmaani raxiim hadalka luqadda carabiga oo dhadhan iyo luqadaha kale waxayna taaban karin bay taabanaysa kitaabka ilahay ba sawa xambaartay idriso hadalka ilahay ba sawa xambaartay luqadda carabiga oo ingiriis ilahay ugu doono waayo faransiis iyado horta waxaad garab dhigtaa ma jirto kii ilahay fahasiin waaye de taa waa nasiibkiisa waxa weeyaan madaxweynuhu kitaabka qur-aanka sida wax uga qabtay yaan kusoo gebagabeyn iyo marwada oo iyaduna madrasad gaara kule hooyooyinka oo gabdhaha halkan waxa ku barta min saf alawal ila mutawasit ilaa saftaas wa ku barta way garab socota furuu kale oo ayaa ku jirta waxbarashada ayaa kaa gabdhaha ku samayso laakiin madrasad gaara oo hooyooyin ku dhex taallay xaajadu mas-uul ka tahay marwada madaxweynuhu korka hawshan carabi kicinta way garab joogtaa way la wadaana madaxweynuhu saddex dabaa yani madbacadood o saddex dabaacadood oo kitaab qur-aana ah ee mid yaman lagu soo daabacay midna suuriya midna suudaan oo kitaab musxafu ri-aasa aljamhuuriya waaban hayaaba yani kitaabka madaxtooyada ee musxaf ri-aasa aljamhuuriya jibuuti madaxweynuhu isaga baxshay kharash gaara kutubahaas si loo soo daabaco magaca jamhuuriyadda jabuuti iyo magaciisa lagu soo soomaali sa u dhab tahay waa ninkii horeeye kitaab qur-aan intuu nafaqadiisa baxshay soo daabaco waa waa ismaaciil cumar geeli waa brezidankeena weeyaan waxa weya waa wa yani kitaabka karaamayntiisa weeye
meesha kolka garabayi sida u loo magaciisiiday soo gaarsiinayo sanad walba la qabto ha waa soo wadaa ha idaa ad qur'aan kariim ah oo afarta ka saaco socoto oo shaqaale mishaarka qaataan leh iyo abaalgud la yidhaaho abaalgudka madaxweynaha oo tartanka qur'aanka ah gabdha iyo wiilalba oo 3 kiijis iyo 2 jis 3 jis 3 qof oo horeysa aqalkiisu ku qaabilaa madaxweynuhu awlkriimka yeenta leegyahay ilaahay de kitaabkiisa gargaarkiisa kitaabka gargaarkiisa iyo carabiga oo kor loo qaadaa waa qur'aankiio loo gargaari ninka uu adeegsaday waa brisakas waa cumar geelle adugu ilahay baad ka wax garab deeta ninka de ilaahay ku qadariyey gargaar kitaabkiisa ilaahay ku qadariyey adu sad u qadarin weysa isha waxaan la hadlay rag in yar yar maaha carabo foko waa in yar intaan inay soo labatan rajiniya aad iyo aad baad mahadsantahay xaajiyadana bimaaxayda bremia dam khaasiyadat ulaa khatir maxamed maxayd madrasada hooyooyinka hawsha ay ka wado waa taas carabiga un iyadna sidaas iyo arinku isugu xidhan yahay aad iyo aad baad mahadsantihiin marwooyin iyo mudan ayaal barnaamijkeenii madal furan oo aan kaga hadlaynay luqadda carabiga iyo qiimaha ay dalka maanta ku leedahay tan iyo markii uu talada qabtay madaxweyne ismaaciil cumar geelle intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sidaa iyo nabadgelyo